حسن علي خير رئيس الوزراء حكومة الصومالية وهليان وزير أمن جودة حكومة الصومالية محمد أوكر إسلو الدعالي قدوميها قبل كبنادر إنجريريس ويقاركم إذا تلياش عيد مدى دولة الصومالية عيا وحي بوقدينه قبل الدجي دات كي سامين تحقن وكوية شي روب كي ساعدي يقدم بي كداي مقالة مقدشو روب كان سيدو كلاو حي قسارو اندي مشاي كسو غارين قويسس كاسي عرور تايدلين رئيس الوزراء حسن علي قيري مركو غاري غوبها لدجي قويسس كاسي ايا وحا وشاقي اندباتوين كلا دوان قويسس كاسي روب كاي كوريبين سلام مركانا وحا وكدل بدي هيدا سما فالكا يسيدو كلا معمول كو غوبل كبنادر انا يكاقي بقاتان سيدي قرمت بنادي نمو دك دقا لوغو فدين لها قويسس كاسي sidoo kale rayisul wasaare xasan cali qeyre waxa uu ka dhawaajay in xukuumadiisa door muuqda ay ka qaadan doonto sidii loo caawin lahaa dadkaasi oo roobabka guryahooda uu ka qaaday isla markaana xilligan ay yihiin kuwa meel baran jooga kormeerka markuu soo gabagabeeyay waxa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya maxamed awukar islo duale waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii gurmad loogu fidin lahaa qoysasku ay dhibaatoodu ka soo gaartay roobkii Muqdisho ka daay sagoona sheegay 4 maalin ee soo socda in saadaashu ay sheegtay in roob kale ay dii doonaan markaa waxaan la inaanahay inay raajicoon dadkii ku geeriyooda amaan iraxdi ku shihiiday fatahaadada wadanka ka dhacay oo dhan meel gobolada kala duwan waxaan la hadal ka sii ilaahu naxariisto jared fardoos ilaah ka warabsho intaas kadib bacda maqrib rais wasaaraha dalka xasan cali qeyre iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ee duq magaalada ku xigeenadiisa talayaasha ciidamada qalabka qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay ka mid tahay degmada xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada xamarweyne sidoo kale waxaan tagnay degmada boondheere degmada wardiigley hodan iyo meeshaan checkpointiga marka dhinaca boorka la tagay ee meelo kale biyo fadhiisteen ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen in xaqiiqdii dawladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay waxaan la sheegay 4 maalin soo socdo sidoo kale inay roob iman doono qoloyinka saadaasha hawada warkaas inuu soo gudbiyeen in marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa in sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir ciidamada qalabka sidoo qaybahooda kala duwan maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqeynaysay in saaka ilaa iyo saacadda hadda la hadlay ciidamada shaqeynaya ciidamadu waxay u taagan yihiin inay taageeraan dadka ku soo barakacay ama guryahooda ku soo burburay roobkii ka daay magaalada Muqdisho marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan sidoo kale waxaan dawladda ay balan qaadaysaa inay sii wado dadaalada ay hadda ku jirto beerin way sii wado doona gudiga la sameeyay gudigaasna wuxuu xarun u yahay gobolka Banaadir marka saan horo u sheegay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas'uuliyiinta kale ganacsada waxeen imaan karaan qofkii kaalmeenaa dadkaasi tabaaleysan gobolka Banaadir xarun labada maalmo soo socda meesha la joogi doona